waxaa ka soo wayn munaasabada ciid ul adxa looga ogay magaalada carigaabo iyadoo bulshada magaalada carigaabo ay tukashada salaada ciid ul adxa ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee dal stadium ee magaalada carigaabo tukashada salaada ciidda oo ay dadweynaha kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada carigaabo wasiirka hore ee biyaha soomaaliland ee xukuumaddii axmed siilaayo culimaawdiin salaadiin ayaa waxa ugu horeynba halkaasi bulshada khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga soo jeediyay sheikha mas-uud jaamic ee magaalada carigaabo yuri salallahu calayhi wasalam ayaamu tashriiq ayaamahan tashriiq ee hilba waradka ee waxa weeye maanta kasii dambeeya tixda cashaa ayaamu aklin washurbin wadikrillah waa ayaamo wax la cuno oo wax la cabo oo waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala la xuso maxa weeye lama soomi karo waa maalmo aanu soon kubadhaanayn ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa la badinayo oo waxa weeye takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha la badinayo weeye waxaa nebigu mar kale leeyahay sala allahu calayhi wasalam yowmu carafa maalinta yowmu carafa la yidhaahdo wa yowmu naxr iyo maalinta gowraca ee maanta iyo waa ayaamu tashriiqi iyo ayaamaha tashriiqa hilba waradka ciiduna weeye ciidkayaga weeye ahlal islaami haddaan islaamka nahay waa ciidka aanu ciidno waa ciidkan ilaahay ugu dhowaanayno waa ka allah noo jidayay subxaanahu watacaala saasuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam maayirka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka sanaa ismaaciil cabdi xasan ahna kusimaha barasaabka oo munaasabadaasi hadalka isaga doomaray ayaa waxay bulshada reer ceerigaabo halkaasi uga direen fariimo la xidhiidha adkaynta nabadgelyada waxaan ka codsanayaa reer ceerigaabo xadhigaynu neceb nahay marka tallaabo la qaadana waa neceb nahay ma wax lahaa la qabsana waa la yidhaahdaa inaynu wax qabanana lama rabo bala istishanada bahalaa la yidhaahdo haddaanu nahay golaha deegaanka waqti hore ayaanu mamnuucnay waa mamnuucnay waanu xidhnay ciidamadu waa ku wareereen midni waliba waa furtay annaga mamnuuci bay noogu qoran yihiin bala istishan sharciga aanu ogolahay ma jiro dhammaan gacantaanu u taagnay waanu isla ogolaanay imigrasiinu mamnuucu yahay qaar baa iimo yidhi arsaa kaleba maayno ilaahay arsaa u doontaanu ku nidhi way diideen iminkana waxa weeye waa la xidhayaa waa lagu noqonayaa ciidamada qalabka sidana waanu leenahay baalka waanu mamnuucnay waxaan rajaynaynaa tallaabo ka qaadaan talabaad hawlahaasoo dhammi markay ciidamada qalabka sidaa gacanta ku dhigaan yaan ergadeennu badanin isnaag wax kale odhan maayo anigu waxaan leeyahay ninkii wax saluuga ee wax diidan war reer sanaageenu wax ku dooranno oo reer sanaageenu gacmaha isu qabsanno oo aynu reer sanaag nabadgelyada kaga wada shaqayno nabadgelyadu waa wax aama waa waxaynu aad ugu baahan nahay war reer sanaagow aynu reer sanaag ahaan ku tashanno oo aynu reer sanaag ahaan wax ugu qabsanno dhinaca kalena dadweynaha ayaa munaasabadda ciidda awgeed waxay tifiga badda cas isugu marinayeen hambalyada ciidda kullu caam waantum bikhayr kullu caam waantum bikhayr kullu caam waantum bikhayr waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastaay joogto waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr waxaan ka salaamayaa ummadda soomaaliyeed iyo ummadda somaliland gaar ahaan ummadda somaliland inta af soomaali ku hadasho waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr ilaahay sanadka sanadkiisa nagu gaadhsiiyo nimco bashbash barwaaqo sanadka sanadkiisa nagu gaadhsiiyo amni xasilooni iyo caafimaad ciid wanaagsan maanta halka waxaan ka salaamayaa hooyaday aabbahay iyo waalidiintooda oo dhan halka waxaan ka salaamayaa wahi maxad faarax ciid mubaarak iyo dadweynaha magaalada ceerigaabo ciid mubaarak waantum bikhayr kullu caam waantum bikhayr dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu hambalyeynayaa warashada farxadda ciidda waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr ilaahay sanadka sanadkiisa hayna ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad baan leeyahay waxaan kaloo gaaru salaamayaa siciid awil iyo qolada joogta bari waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa cimi dherer baan ku salaamayaa waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed dibad iyo dalba meel allaale meelay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciid al-adxada awgeed ciiduku mubaarak taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal ciid mubaarak ayaan leeyay ciid mubaarak ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaadhsiiyo bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan dhammaan u dirayaa ummadda islaamka ummadda gaar ahaan ummadda reer somaliland gaar ahaan ummadda gobolka sanaag degmada ceergaabo waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr siciid muuse faarax siciid qurbaawi telefishinka caalamiga badcas 24 tv ceerigaabo